بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن أرضي كسر دوادا شطر كشنات أن وأه ماني أم بانكين عشر كيسي لبات أوكي عشر كان أن واحد وكسر بسنة بانكين كا أما بنجية دا يو كيلين تا يو هين تا لعجة أن مرك عشر كان إذا ما له أرضي وح وضو يلان دونا أن كو ينو كلا صاره bangiyada iyo noocyadooda kala duwan ee inuu sheego roolka ama doorka bangiga dhexe uu ka ciyaaro wadanka iyo dhaqaalaha iyo inuu baaro oo wax ka ogaado doorka bangiyada iyo heerarka bangiyada iyo doorarka bangiyadu ay ciyaaraan waxaanu ka bilaabi doonaa casharkeena bankingkii marka horeysa waxaanu qeexi doonaa bangi wuxuu yahay bangi waa maxay waxaan leenahay bangi waa financial institution waa hay'ad maaliyadeed that accepts deposits oo aqbasho in lacag loo dhiibto si ay u kaydiso kadibna lacagtaas dadka amaahaysa shaqada ugu muhiimsan waxa weeye marka waa saddex ee bangigu u qabto koob lacag qabasho kaydinta iyo ilaalinta lacagta iyo sidoo kale in shirkadu ama bangigaasi uu lacagtii amaahiyo oo dadka siisiyo en bangigu waa process waa processki uu ku aqbalayo bangiyadu lacagtii ku amaahinaya dadka lacagta lagu amaahinayay processkaas ayaa la yiraahdaa banking la yiraahdaa waxaan fiirin doonaa developmentiga ay soo sameysay bankingku sida caadiga bankingku taariikh aad u dheer buu leeyahay taariikhdiisa wax badan ku daahimayno laakiin waxaanu eegi doonaa halka uu ka soo jeedo sida caadiga modern bankingka ama bangiyada xilligan la joogo casriga marka ay soo baxday lacagta paper moneyga loo yaqaano dadkii lacagta haystay ee lacagta qaaliga haystay waxay u dhiibteen lacagtooda dadkii ilaalinayay oo loo yaqaanay goldsmithiska ama dadkii samayn jiray lacagta ayay dib ugu celiyeen ayagana waxaa la siiyey rasiid ay wax ku kala bedeshaan marka dadkaas loo dhiibay lacagtii dahabka ahayd iyo wixii la midka ahayd fursad ayay ka arkeen halka oo ah inay lacagtii ay gacanta ku hayaan ay sii amaahin karaan halkaasna waxaa ka bilowday banking haddaynu samir yar ku samayno oo ah soo koobid yaroo sida uu soo bankingu usoo horumaray ama usoo bilowday waxaa leenahay marka horeysay dadkii dahabka ka shaqayn jiray dahabka samayn jiray ayaa lacagtii loo dhiibtay markii lacagii loo dhiibtay waxay sameeyeen lacagii way kaydiyeen oo meel bay dhigeen dadkiina waxay siiyeen wax loo yaqaano paper notes ama paper money si ay hadhow lacagtooda uga qaataan markii halkaa la marayo dadki waxay bilaabeen in ay paper notes-kii isku kala bedbedeshaan oo dadkii ay isku kala bedbedelaan oo ay isticmaalaan lacag ahaan u isticmaalaan dadkii goldsmithiskaana waxaa looga tegey hantidii dahabka ahayd iyo precious metals-kii birihii qaaliga ahaa ayaa looga tegey waxayna bilaabeen inay amaahiyaan oo ay dadkii amaahiyaan oo sii siiyaan saasna waxay ku noqdeen bankers yacni bangiley ama bangiyaarayaal ayay ku noqdeen waa taariikh aad u kooban oo ka mid ah yacni siyaalaha bankingu ku soo bilowday laakiin bankingka iyo taariikhdiisu aad bay u dheer tahay buwaag dhan ayaana laga qoraa markii aynu ka soo hadalnay development of banking aynu soo fiirinay dhowrka qodob oo kooban waxaa dowladdu ay qasab ku noqotay inay dad badan ayaa ganacsiyo badan ayaa samaystay oo banking services ka qabtay taasna waxay keentay in dowladdu ay qasab ku noqoto inay kontaroosho halkaasna waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano central banking ayaa ka dhashay okay waxaan u gudbin doonaa types of banks noocyada bangiyada sida caadiga bangiyada waxa loo kala qaybiyaa saddex nooc oo ugu caansan yihiin waxa loo yaqaano commercial bankiska commercial bankisku waa bangiyada ganacsi qabta adeegyada maaliyadeed ee kala duwan ee caanka ah in la yaqaano central bankiskuna waa bangiyada dowladdu ay aasaasto ama dowladdu leedahay iyo non-bank financial institutions bangiyo si gaara loo waxyaalo gaara ama ujeedooyin gaara loo aasaaso oo aan ahayn commercial bankis ahayn laakiin aad iyo aad ugu soo dhow commercial bankiska okay commercial bankisku waxa leenahay waa ganacsiyo faa'iido doona oo financial services ama adeeg maaliyadeed siiya macaamiishooda sida caadigaana shaqooyinka ay qabtaan commercial bankisku waxa ugu horeeya
inay dadki ka aqbalaan deposit-ki ama lacagti loo dhiibanayay inay dadki ka aqbalaan inay dadki macaamiishi ay amaahiyaan lacagti inay fududeeyaan ganacsigii iyo wax kala bedelashadii inay fududeeyaan exchange of currency lacagti iyo kala bedelkeedii iyo sarifki lacagaha inay fududeeyaan qaababka lacag loola bixi karo sida inay siiyaan qofkii kaar inay siiyaan lacagtu kula baxo ama inay siiyaan ATM iyo wixii la mid ah sidoo kale waxay fududeeyaan transfer of money oo ah in dadki lacag isku gudbiyaan tusaale ahaan bangiyadu jeeg bay qoraan qofku jeeg buu qori karaa oo qofka la siin karaa standard order buu samayn karaa oo qofkii wuxuu dhigi karaa lacagta intaas leeg qofkaas muddada intaas leeg hala siiyo ama direct debit oo si toosa bangi akoon looga wareejinayo akoon kale loo gelinayo ayaa transfer lagu samayn karaa sidoo kale waxay hayaan waxyaalaha qaaliga hantida qaaliga ayay hayaan iyo midda ugu dambeysa oo ah inay noqdaan guarantors damiintayaal inay noqdaan executories fuliyaal trustees iyo dadka alaa wax lagu aamino oo hantida loo dhiibto tusaale ahaan qof hadduu dhinto oo kale inay mas-uulka noqdaan hantidiisii oo ay u dhaxlaan oo ay mas-uul iyagu u maamulaan ayaa dhici karta waxaa jira akoono kala duwan oo commercial bankisku ay bixiyaan waxaana ugu caansan saddex akoon oo ay bixiyaan commercial bankisku waxaa la yidhahdaa current accounts waxaa la yidhahdaa current accountsku waa akoonada socda ama koontooyinka socda ee markaas qofku uu mar walba lacag dhigan karo mar walbana lacag kala bixi karo haddaynu definitionkiisa raacinana waxa leenahay waa akoono loogu talagalay dadka doonaya inay unlimited access u helaan lacagtooda siday rabaan inay lacagtooda ula baxaan xilligay rabaan inay la baxaan okay waxaa jira waxa la yidhaahdo saving account oo ah akoonada wax lagu kaydsado ama lagu safegaraysto waa akoono qofku xilliguu rabo lacag dhigan karo laakiin inta badan xilliguu rabo uusan kala bixi karin si halkale haddaan u dhigno xilliguu rabo uu kala bixi karaa lacagta laakiin waxaa adag qaababku ula bixi lahaa tusaale ahaan karinta akoonku kale qofku jeeg buu qori karaa siyaalo kale kaar buu ku samayn karaa laakiin saving akoonka waxaa laga xoogaa laga xanibayaa qofkani sidii uu lacagta ula bixi lahaa marka waxaa leenaha waa akoon loogu talagalay dadka doonaya inay lacag safegaraystaan oo lacag meel dhigtaan inkastoo xilligan aynu joogno karinta akoonku saving akoonku aysan wax saas ku kala duwanayn keliya ay ku kala duwan yihiin convenienciga lacagta qofku kula bixi karo midka ugu dambeeyana waxa weeye waxa loo yaqaano fixed deposit account ama akoon waqti go'aan wax la dhiganayo akoonkaas waxaan leenahay waxaa furta dadka lacag badan haysta oo doonaya inay lacagtooda waqti dheer ay meel dhigaan oo u daystaan doonaya ayaa furta okay markaynu nidhahno current account waxaa kaloo loo yaqaanaa demand deposit account waa loo yaqaanaa fixed deposit accountka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa time deposit account waa loo yaqaanaa waa yahay waxaan fiirin doonaa advantageska current accountigu leeyahay current accountigu waxa advantagekooda waxa weeye qofku inuu xilliguu rabo lacagtiisi heli karo oo xilli allaale xilliguu doono uu lacagtiisi heli karo ama jeeg ha qoro ama physicali ha u tago meesha ha kala soo baxo inuu xilliguu rabo lacagtiisi heli karo midda labaad waxa weeye jeeg buug baa la siinaya qofkii akoonka furta midda saddexaad waxa weeye qofka waxaa loo ogolyahay inuu daynku akoonkiisa lacag kala baxo lacagtaasoo ah overdraft ama inuu minus geliyo akoonkiisa ayaa loo ogol yahay sidoo kale waxaa ka mid ah no minimum balance is required markuu akoonka la furayo ama akoonka marka lacagta laga dhammaysto khasab maaha inuu lacagta qayb uga tago disadvantages waxaa ka mid a interest inuusan lahayn oo akoonka si kastoo lacagta inta aad doontid oo lacag haddaad dhigatid wax interesti ah ay kuu shaqaynaysa ma jirto sidoo kale haddaad overdraft qaadatid oo dayn degdegaa qaadatid waxaa dhacaysa in interest badan lagaa qaado sidoo kale marka aad akoonkan furanaysid ama aad ku shaqaynaysid banki charkijiskiisu ama lacagaha bankiga lagaa qaadayahay way badan tahay inkastoo hadda soomaaliya uu free yahay inta badan akoonnadu ay free yihiin wax lacagaa laga qaadin laakiin caalami ahaan akoonka karantigaahi uu ka charji badan yahay ama lacagta khidmadda lagaa qaadayo way ka badan tahay akoomada kale okay midda labaad waxa weeye marka aad furaysid akoonka waxaa lagaa doonayaa minimum deposit inaad dhigtid xoogaa inaad dhigtid oo xoolayna xoogaa xoolayna inaad dhigtid midda ugu dambeysana waxa weeye jeegagii inaad qortid inaad diyaarisid inaad haysid inaad ilaalisid way dhib badan tahay waxaan fiirin doonaa advantageska saving accountka saving accountka waxaa ka mid a advantageska leeyahay
saving ayuu siyaabiyay sababtu waxa weeye siyaabo badan oo kaarinta account-iga lacagta ugu la bixi kartay ayaa lagu ogolayn saving account-ka inaa lacag ugu la baxdid okay sidoo kale interest ayuu leeyahay account-kan hadda lacagta u deysid waqti muayyana interest ayaa helaysa sidoo kale marka aad bilaabaysid waxa laga rabaa wax yar inaad dhigtid wax aad u badan laga ma rabo inaad dhigtid mid ugu dambeysana waxa weeye inta badan lacag yar baa laga qaadaa khidmad yar baa laga qaadaa disadvantages saving accounts waxa ka mid ah waxa loo baahan yahay notice ayaa loo baahan yahay marka lacag la dhigayo ama hal mar ku celiya halkaa notice ayaa loo baahan yahay marka lacag badan kala baxisid akoonkii marka lacag badan akoon kala baxisid waxaad u baahan tahay inaad horey u sii ogeysiisid bankiga mararka qaybtood sidoo kale withdrawalka iyo lacag la bixidda uma fududa sida kaarinta akoontiga u fudud yahay sidoo kale waxaa lagaa rabaa mar walba inaad qayb ka mid a lacagta uga tegtid haraa inaad uga tegtid akoonkii ayaa lagaa doonayaa midda ugu dambeysana waxa weeye jeeg buug ma leh wax jeega lagu siimayo yacni adiga ayaa physicali u tegi doona bankigii oo kala soo bixi doona lacagta waxaan eegi doonaa advantageska fixed deposit accountka ama time deposit account akoonnada la yidhahdo kow interest rateka uu shaqeeya akoonkaas uu sarreeya sidoo kale khidmad lagaama qaadayo bankigii wax khidmada kaa qaadimayo sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa curaar ahaan ama security ahaan qofku marka uu deyn ka qaadanayo bankigii akoonkaasi wuxuu noqon karaa damiin ayuu noqon karaa ama curaar ayuu noqon karaa okay disadvantageska waxaa ka mid a inaan la ogolayn haddaad waqti dhigtid waqtina uu ku egyahay intaa u dhexaysa inaad wax kala baxdid lama ogola haddii kale interestigii uu kuu shaqeeya akoonku ayaa dib lagaala noqonaya sidoo kale waxaa ka mid a marka aad wax dhigaysa waa inaad lacag badan dhigtid lacag yar ma lagaa yeelayo midda ugu dambeysana waxa weeye inta uu ku egyahay waxaa la yihahdaa mature date ama waqtiga uu qaangaarayo akoonkaasi inta u dhexaysa waxba kale ma bixi kartid waxna kuma soo dari kartid numbanki financial institutions maxay yihiin iyagu waa hay-ado maaliyadeed laakiin aan commercial banks ahayn maxay yihiin waxaa leenahay numbanki financial institutionsku waa hay-ado maaliyadeed oo bixiya ka shaqeeya dhinaca horumarinta ka shaqeeya inta badanna waxay ka shaqeeyaan specific sector ayay ka shaqeeyaan waxaan leenahay tusaale haddaan soo qaadano credit unionska ka mid a credit unionsku waxa weeye bankyada ay samaystaan iskuashatooyinku oo dadkaasi ay lacagta kusoo shubtaan ku seefgaraystaan kadibna deymaha iyo siiya saving loan associationska ka mid a dadka yacni lacagaha waa bankyo yaryar oo dadku lacagtaas dhigtaan kana amahdaan inta badanna wuxuu ka shaqeeyaan numbanki financial institutionsku waxay ka shaqeeyaan lacag baa loo dhigtaa lacagna waa laga amahdaa inta badanna current account ma furaan iyo saving mutual funds oo ah qaabab loo maalgeliyo lacagaha savingka loo maalgeliyo waxaan fiirin doonaa functionska numbanki financial institutions waxaa ka mid ah they accept deposits waxay aqbalaan sidii bankiyada caadiga depositkii aqbalaan siiba in terms of saving accounts ayay inta badan furaan lacagtiiba amaahiyaan waxay sameeyaan inta badanna property financing bay sameeyaan hantidii bay maalgeliyaan development advicena way sameeyaano waxa ay dadkii kala taliyaan dhinacii horumarinta iyo dhismayaasha iyo maalgashiga iyo dhinacaas ayay aad iyo aad uga shaqeeyaan farqiga u dhexeeya commercial bankiska iyo numbanki financial institutionska waxaan leenahay kow commercial bankisku loanka ay bixiyaan inta badan waa general use waxa laalay wixii uu rabo ayuu qofku u adeegsan karaa sidoo kale central bankiska ayaa supervision ku haya aad iyo aad u supervise gareeya midda labaad waxa weeye current account bay bixiyaan commercial bankisku sidoo kale exchange rateka ama waxa loo yaqaano sarifka lacagaha qalaad ayay ka shaqeeyaan halka numbanki financial institutionsku loanka ay bixiyaan uu yahay medium term ama waqti dheer loan lagu soo celinayo ama xilli dhexe loanka lagu soo celinayo deynta lagu soo celinayo sidoo kale commercial bankisku loanka ay bixiyaan inta badan waa waqti dhow laba sano iyo hal sano iyo wixii lamid ayay ku bixiyaan deynta inta badan numbanki financial institutionsku loanka ay bixinayaan ama deynta ay bixinayaan waxaa loo isticmaala wax gaar waxa markaa uu ka shaqeeyo ayaa loo isticmaalaa sidoo kale central bankigu aad iyo aad uma supervise gareeyo sidoo kale current account ma bixiyaan midda labaadna waxa weeye foreign exchange-ga ama sarifka lacagaha qalaad shuqul kuma yeeshaan waxaan fiirin doonaa central bankiga central bankigu waxa leenahay waa bankiga ugu sarreeya waddankaas banking systemkiisa ugu sarreeya wuxuuna mas-uul ka yahay economic stability wadankaas si kale haddaan u dhigo
Central Bank ku wuxuu masuul ka yahay monetary policy waddankaas siyaasada lacageed ee waddankaas ayuu masuul ka yahay functionskiisana waxa ka mid ah issue and control of currency soo saarida iyo maamulida lacagta een sidoo kale advisor on banking to the government dawladda ayuu la taliyo yahay sidoo kale banker uu yahay oo lacagta dhigta sidoo kale banker to the commercial banks waxa lacagta dhigta commercial banks ka ayaa lacagta dhigta sidoo kale waa lender of the last resort waa meesha ugu dambeysa wax laga soo amaahdo maxaa ka wadnaa marka commercial banks ay lacag waayaan halka ay ka soo amaahanayaan weeye central banking okay and control of credit and public debt wuxuu maamulaa deymaha iyo deymaha dadweynaha laga soo qaato sidoo kale wax leenahay waa custodian of reserves and hantida qaranka ayuu ilaaliyaa sidoo kale monetary policy ayuu maamulaa iyo siyaasadaha lacagta research iyo cilmi baaris uu sameeyaa dawladda asagoo ka mas'uul ah sidoo kale wuxuu sameeyaa bangiyada kale ayuu maamulaa mid ugu dambeysana waxa weeye clearing checks between banks bangiyada ayuu jeegaga u kala gudbiyaa tusaale ahaan qofka salaam banki checkis haysta oo doonaya inuu dahabshiil meel ay ku taalo ka qaato waxa uu kala fududeynaya inay waxa uu kala fududeynaya waa central bankiga okay roolka bankingu ay leedahay ayaynu fiirin doonaa roolka bankigu ay leedahay waxa weeye ko promotion of saving waxay dhiirigelisaa in wax la safeguardaysto sidoo kale mobilization of funds waxay fududeysaa dadku inay lacag is dhaafsadaan increasing economic activities sidoo kale waxay siyaadiyaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ayay siyaadiyaan facilitation of payments waxay fududeeyaan dadku inay lacag kala qaataan mushaharaadkii iyo wixii la midka ahaa in la kala qaato sidoo kale employment creation waxay abuuraan shaqo abuur ayay sameeyaan casharkeennana intaas ayuu ku egyahay ardayay waxaan idiin rajaynayaa guul wacan ayaa idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh